بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه الأخيار ما بعد إن شاء الله وحان سوكو بينا وحان قبنو أما ميشين وحا إيتهي هدي أن سوكو بنو ميشين وحا إيتهي وميل دوين إر دبيعي كسميسن دتكلو دوي dawadreed kana waxay naqdeen sida dawooyinkan oo kiimikalka kale waa la hormariyay oo waxay soo mareen wasaaradda caafimaadka kale wadan walba laga keenay wasaaradda caafimaadku leeyahay dawadi ayadoo diyaarsan oo qoraal English ku qoran yahay ama qoraal Arabic ku qoran yahay la keena uguma baahna qofki inuu waqti badan iskaga lumiyo sidoo kale markii insha Allah waxaan soo koobeynaa aan magaalada ugu duwanahay anaga waxaan leenahay qayb sheybaar aan leenahay qayb computer aan leenahay qayb dhaqtar aan leenahay qayb dhaqtar dumar ka qabilsan aan leenahay marka our service keenay iyo hoolaha anaga aan qabaneen waxa kamid ah herbalkaas ka mid ah toobina ka mid ah waxa kale oo ka mid ah massage ka mid ah waxa kale oo ka mid ah waxyaabaha meesha anaga aan ku qabaneen meesha anaga aan ku heyno la talin inaan bulshada talooyin siino wili hadirtaan in hoosheena wixii ku socotaa anaga bahdeena ka alhaadi ahaan xarunteena si aad u fiican sidii aan arki jirnay ama sidii aan ku shaqeyn jirnay markaan bilaawga ahayn 2016ka sida haddirtaan aan ku socon aad ugu fiican tahay maxay yeelay dadkii waxay naqdeen dad wax bartay oo wax aqriyo qof walba uu google gareena toobinkii uu kala soo aqrinaa toobinkii uu kala soo fiirinaa asoo wuxuu ku imaanaa qofkii diyaarsan oo aan kaaga baahneen inaa wax badan u sharaxdo inaa wax badan u sheegto inaa waqti badan ku bixiso soo faraxsan ku imaanaa qofku wuxuu ku leeyahay googlahan geliyay toobinkii waa soo aqriyay ama waxaan soo arkay ciyaariyahanada adduunka oo kale toobin isku sameeyeen oo kale ama beejka waxaa ila gareysan oo kale uu ku leeyahay ninka la leeyahay Benzema oo kale beejkiisa laag ii saaran bil wal markuu toobinka saaro wuu ii soo dhacaa nin anigana waxaan rabaa inaan toobinkaasi saaro toobinkoo kale markii loo laabto shariicada islaamka sunno waayo sunnooyinka nabiga kamid sallallahu alayhi wasallam nabiga sameeyay asa amray in la isku sameeyo toobinka qof markuu toobinka isku sameeyo waxa ka baxaya sunta jirku jirtaa ka baxayso bakteeriyada jirku jirtaa ka baxayso jugta gaartaa ka baxayso dawooyinka oo isticmaalay oo side effect-iga yeesheen oo jirka wax yeelayna ka baxayaan waxa kaloo ka baxayso qofka dhiiga wasaqda markuu ka baxo dhiig nadiif ah soo galaayo toobinku waxa kaloo aad ugu fiican tahay qofka markuu is saaro jirkii asoo dhididaayo uu qabeystay meeshii dhididku ka soo baxay oo kale biyo ah ku qabeysatay markay galaan toobinka marka is saarto biyo way soo baxayaan sidoo kale murqaha lagu saaraa waxaan kaloo sameynaa massage caadi aan ahayn oo aad u fiican oo wixii dumarana gabadha u sameynayso dhaqtarada ku takhasustay wixii ragana waa loo sameynaa maashaa ragga u sameynayo sidoo kale waxaa meeshan laga helaa oo dadka aysan hadda aad ugu baraarugsaneyn dawooyin herbale oo dhir dabiici ka sameysan oo baabasiirka loo isticmaalayo kale gurigaaga adoo jooga isticmaalay ama nabarkii aad marinay oo ka baabaa nadiif u qaana ama saliinka ku qaaday adoo isticmaalay nadiif u qaana adoon waxba qalliin isku sameynin ama waxba isdurin ama waxba waqti kale iska luminin dawada iibsanay gurigaaga ku isticmaalay marka adduunku waa la hormaray tiknoolajiya la gaaray casriya la gaaray leeyahay haddana dadkeena waxaan u maleysaa in xogoho cumqigooda iyo caqligooda oo hoos oo jiro kale oo hooseeyo kale sidaasoo kale waxaa meesha ku haynaa oo meesha aan ku qabanaa kombuyuutar aan u yaalo qofku markii sheebaarka la mariyo kale kombuyuutar la saaraa kiliya laga saaraa kaadiheesta laga saaraa laay uur ku jirto dhinaca laga saaraa xameedisa laga saaraa qaybta dambe oo hemorrhoids ka ama baabasiirka gudaha oo kale iyo banaanka oo kale wixii external wixii internal oo kale baabasiirkaas kombuyuutar lagu fiirinayo inuu yaalo qofku markii intaasoo kale barnaamij loo sameeyay dawadreedkaasna cudurada guud lagu daaweynayo sida hadirtaan malaariyada oo kale dawadheer dabiici ka sameysan lagu daaweynayo infection ko kale dawada dabiici ka sameysan lagu daweynayaa heena sidoo kale daweynka loo isticmaalaa hormoonadka dumarka kale daweyn soo kobcinaayo dhisaaya heena rag kale daweyn waxaan u heena oo xoojin loo isticmaalaa xubinka taranka kale loo isticmaalaa biibax degdeg oo kale loo isticmaalaayo kale yiridko kale daweyn aad u fara badan oo dhir dabiici ka sameysan heena daweynkaas markuu waxaa loo isticmaalaa cudur walba oo qofkaan dhibaateeyay ama dhib ku haayo hadda dawooyinka anaga tijaabada noo maray oo hadda anaga aan ku xisaabtano oo 2016 ilaa hadda aan gadeyno 7 sano ku dhawaad aan ku shaqeynayno waxaa ka mid dawooyinka loo isticmaalo cagaarshow ama hepatitis B oo kale B ga aan daawadiisay anaga hepatitis B ga daawadiisa waxaan heynaa qofka hadduu isticmaalo insha Allah beerki dhiigi meel walba ku jiro hepatitis B ga nadiif ka dhigayso
isfiil sidoo kale waxaan u keenay dawo dhir dabiici ka samaysan oo from Pakistan oo maasha Allah qofka doon isticmaalo isfiil sidoo inay ka dagayso nabar nabrihii cadcadaadkii iyo qolfo qolfihii korka oo yeesho kala dhan nadiif ka naqnaayo. Waxaan kaloo heenaa dawo aada u fiican romantizmka duqoshaha iyo maamooyinkii iyo dadka jilbaha kicila oo dhabarka kicila oo kala dhan waxaan u heenaa daweyn romantizmka aada ugu fiican oo maasha Allah haduu qofka isticmaalo faxfax iyo fayfay uu noqonayo. Sidoo kale waxaan dadaal dheeraada ku sameynay ama aan baxti ku sameynay ama aan raadinay in laga maarmo dadka oo ay nafta ka qaaday oo kale oo aadka u jecel inay iska dhaafaan balwado kale samabadoo kale wax ka gaarsiiso kale ee gudaha oo kale waxay ka gaarsiiso kale dawooyin nadiif ka dhigaayo. Sidoo kale waxaan haynaa dawada yiridka loo isticmaalayo. Dadka qaarkiisa adduunka maanta ku nool yiridka way googla gareeyeen, way raadiyeen, waa la seerjigareeyey, laakiin xalkiisa ilaa hadda gacanta kumaysan dhigin. Laakiin Ilaahay wuxuu noo saqiray markaan baxti badan sameynay, dadaal badan aan sameynay, inaan helnay dawada yiridka loo isticmaalayo. Marka dawadaas yiridka loo isticmaalayo qofka markuu cadaysanayo kale afka dhiigu ka imaanayay, markuu hamaansanayo kale oo afkiisa uu uraayay, ama marka oo xoogoo hadlo kale gudaha ay wax ka soo baxayeen, qunfac badan lahaa, samabada ay xanuunayeen, maqalka dhagaha uu ka yaraado kale, timaha markuu shanleysanayo kale, timihii ay ka daateen oo kale, dawooyin loo isticmaali kara yiridka oo dhaxalgale oo aada u fiican oo intaas dhan nadiifka dhigayaan keenay. Sidoo kale dumarkana waxaan u keenay dawada umulsubiyaanta loo isticmaalayo. Umulsubiyaanta caloosha ku jirto dibiryada sababtay, bararka caloosha sababtay, xanuunka naasaha sababtay, oo dimaha iyo koolbada ku taagtay labada fiir dhexdooda naasaha meeshay kala baxayaan oo kala sababtay, okay, sabab u noqotay inay qoftii caajis fara badan iyo lugu xanuun fara badan ay ka sheegato sababtay, calooshii wax ka dhex nuuxsanayaan, calooshii iska dibirsantahay iska weyntahay, qoftii calooshii ka soo horeyso iyadoon uur waxba lahayn, caadadii oo kale ka qastay oo caadadii oo kale ka jahwareerisay, dawooyin dhaxalgale oo aada u fiican oo dhir dabiici ka samaysan oo barnaamijkaasoo dhan ka haqabtirayo, waxaan diyaar u nahay inaan la wadaagno qiimo jaban aan ku siino, aan soo dhaweyno si ay xanuunkaas ugu bogsadaan, si najuraale loo xaliyo, si barnaamijkaas loo haqabtiro, loogu kaafiyo oo barnaamijkaas loogu dabarguuyo. Sidoo kale qofka inuu mar walbana ku dadaalo markay kaadida qabato kale inuusan kaadida isku celinin, biyo badanna uu cabo, exercise fara badanna uu sameeyo, dalaga dalka cuntada qudaarta ka baxdana uu joogteeyo, oo mar walba soo calooshiisa jilcan markuu suuliga tago si raaxa la meesha ay wax kusoo maraan. Haddii ay meesha xanuun iyo adeeg ay wax kusoo maraan, malawadkaas inaa banaanka soo baxayo, nabraha meesha ka soo baxayaan, cuncuna imaanayo, saxaradii ku adkaanayso, saxarada dhiig soo raacayo, problem waxaa imaanaya marka gudaha iyo banaanka inuu cudurkii baabasiirkii oo kale uu ku kaco ama baabasiirkii oo kale uu ku dhaco, oo sabab u noqdo qofkii marka uu saxaroonayo inuu saxarada la taaho, markuu ka cayana saxarada inuu la taaho. Marka sidaa darteed, insha Allah waxaan bulshada u haynaa barnaamijyadaas dhaxalgalka ah, waxaana rajaynayaa insha Allah inay ka wada faa'iido doonaan, insha Allah waxaan rajaynayaa inay soo booqan doonaan insha Allah.